annagu ma doonayno doorasho la isku haysto cidna ma ogola, doorasho lagu mudansan yahay cidna ma ogola. Soomaaliland may faa'iidan haddii lagu murmo, haddii doorasho lagu murmo Soomaaliland faa'iidaysaa ma jirto. Anigu doorashooyinkii hore dhan baan joogay, iyadoo 80 cod lagu kala helay baan joogay. Dadkii dhexdhexaadinayay ayaan ahaa. Ummaddu diyaar uma aha mar dambe inay isku dhacdo, diyaar uma aha. Xisaabtuna iminka way dareensan yihiin oo cid hadday hayaay hayaa yidhaahdaan cid qori la soo cararaysaa ma jirto, cid qori la soo cararaysaa ma jirto. Waxa weeye markii xamar dagaalku ka socday ayaa dowladdii dadkii ku dhex dhacday oo tiri kaalay dee dalka badbaadiyo dalka u gurmada. Shacabkii xamar dagaalay waxay ku yidhaahdeen keligii cunow keligaa dagaal, keligii cunow keligaa dagaal. Maanta waxay sayay waa liidkii, waa intii ugu ladnayd baa haysata dalka, intii ugu ladnayd ayaa dalka. Cod bay idinku leeyihiin inay u dagaalantaan idinkuma laha, ha kana yeelina noo codaya xaq bay idinku leeyihiin. Waa diidi kartaan laakiinse noo diriro oo noo dagaalama wallahi inaan idinku lahayn. Duqmaana noqonaysaan haddii ka yeeshaan, waxa kaga baxdaan keligii cunow keligaa dagaal. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqaysaa?